Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane Barqad Jaamac Baton oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa dhaliil adag waxa uu u jeediyay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixe Cabdi. Afhayeenka guud ee xisbiga wadani mudane Barqad ayaa soo hadal qaaday wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abi Axmed ay si wadajir ah booqasho ugu tagi doonaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxa uu madaxweynaha uu ka codsaday in shacabigiisa uu hor yimaado isla markaana uu cafis uu weydiisto. Dhaliilo dhowr ah ayuun halkaasi kaga jeediyey inta uu shirkiisa jaraa'id uu socday afhayeenka madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixe Cabdi. waxaad ka warqabteen si guud labadii sano ee uu xilkayay madaxweyne Biix. Muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeen ee u dambeeyeyna waxay bulshada Soomaaliland baafinaysaa madaxweynahooda. Qodobka 37-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediyo abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Soomaaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. qodobka 192 waxaa lagu dhaariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 2 sano ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo. Mowqifka xisbiga wadani, wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Soomaaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 172 oo sheegaya qarannimada Soomaaliland iyo jiritaankeedu mid aan gorgortan geli karayn inay tahay, mid aanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. Ummadda Soomaaliland masiirkeeda ayuu xisbiga wadani mar kastaba ku shaqaynayaa. 30 sannadood ayay Soomaaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadiida xisbiga wadani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Soomaaliland uu xisbiga wadani ka taageen. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dareenka dadnimadasan ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda waxaan ummadda ugu hambalyeynaynaa aragtidaa siriimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan. Mar labaad, siduu sheegayay guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dhag raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixe. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dhag raariciyaan oo ballankeenu noqdo Baritoola iyo baarlamaanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixe. Fariinta xisbigu faraya baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudanayaal iyo marwooyin, waxay duntihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Soomaaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacay. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madasha baarlamaanku ma aha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa Baritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamaanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu Baritoole yimaada baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamaanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay madaxweyne Muuse Biixe dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu joogay magaalada
adi sababa caasimada dalka Itoobiya wuxuu tagay dana isaga u gaar wax ogaala uu ka qabay may jirin kulankii dhaxmaray farmaajo iyo madaxweyne biix waxay ahayd wax ku kooban qofof qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn saddexda labada xisbi qaran wax talaa oo ay xukuumaddu soo gelisay ma jirto haba yaraatee meel xukuumaddu ay kula tashatay ma jirto golayaasha sharci dejinta ama baarlamankana meel ay kula tashatay ma jirto waxaanu xisbi ahaan iska beri yeelaynaa oo ka beri yeelaynaa guddoomiyaha iyaga iyo xisbiguba inaanu wax allaaliya wuxuu ka ogaa falalka foosha xun ee qaranka soo wajahay aynasan jirin xisbigu waxaa ka soo bixi doona go-aan weyn oo loo dhig taagayo waxaana go-aanka sheegi doona guddoomiyaha xisbiga insha allah biidni illaahi baari ballankeennu waa ilaalinta somalilan sharafteeda quruxdeeda qarannimadeeda iyo midnimadeeda waa kii hadraawi gabaygiisii gudguda ku lahaa kol haddaan garaad loo lahayn way iska gubataa geedkeedba waa sixir haddaan la liilayn.